daawadayaal wali waxaynu bartanka kaga jirnaa wararkii iyo sidoo kale warbixinihii oo telefishinka caalamiga ah ee sahan idinka soo gudbinayay gudaha magaalada Burco maalinta taageerada qaranimada iyo sidoo kale madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waxa ay gula sugan isduwaha hay'adda duulista iyo madaxda Soomaaliland ee gobolka Togdheer oo hay'adda duulista iyo madaxda Soomaaliland ee gobolka Togdheer ay maanta ka mid tahay hay'adaha sida weyn uga dhex muuqda maalinta taageerada qaranimada iyo madaxbanaanida jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdirsaaq Nuur Arraale ku soo dhawow telefishinka caalamiga ah sahan ee hadda dareenkaaga iyo sidoo kale dareenka shaqaalaha iyo qaabka aad maanta isu abaabulaysaan bismillaahir rahmaanir rahiim maanta waxa weeye maalmihii aynu xuseynay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland innaga oo ku doonayna ictiraaf taama inaanu helo oo taageerinana baarlamaanka ingiriiska go'aankii ay qaateen iyo taageeradii ay noo muujiyeen taasoo aynu u qaranno aynu soo dagaalamaynay intaasoo sannadood maantana ay tahay dhowr iyo soddon sano aynu joogno aad iyo aad waxaan u taageersanay in ictiraaf degdeg ah la helo adduun weynuhu ay nagu gartaan iyo taageerada inuu hayno iyo diyaar garowga inuu ugu jiro iyo dadkeenna u heegan in la ictiraafo oo diyaar u ah jamhuuriyadda Soomaaliland inay keligeed kor isu taagto korna ahaato ayaanu aad iyo aad soo dhaweynaa waxaan ugu diyaar garownay si weyn hawshaasoonu bilownay ilaa xalayto aanu diyaar nahay saaka markii waagu baryey aynu madasha diyaar ku tahay wasaaradda hay'adda duulista hawada iyo madaarada oo aad iyo aad u diyaar garowday shaqaalaheedii oon u kala hadhin dumar iyo hablo iyo rag iyo odayaal cid kasta oo ka tirsan hay'adda duulista hawada maca kooxda ciyaartooyga soo socota oo waliba naga yar baaqatay mooye aad iyo aad baan u diyaar garownay oon wanaagsan maasha allah dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.